كدب مركي اي دولد مرايكن كاكا قادي حيراد يدنك سعودالكا اي سارني دادك سوغلوتيغا اه يكو يطبان دل او بادن مسلمين اي وقويغا كوريا اي وحاسي وينو سودوي اي قحوتيغا سوماليات اي كودغان حريها دداب اي دلك كينيا واسو تن اي مركي اي دولد مرايكن كا حيراد دا سارتي ادوغا والاسنا رجدو دكو ادن جريتان كا مرايكن كا او اها ودن كا قحوتيغا اوغو بادن كا قادن جري حريها dadab madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii October ee sanadkii tagay ka mamnuucay in ay Mareykanka galaan dadka qaxootiga ahi ee ka soo jeeda 19 dal oo u badan muslimiin iyo waqooyiga Kuuriya dalalka Masar, Iran, Iraq, Libya, Mali, Somalia, Sudan, Yemen, Suuriya iyo Suudaanta Koonfureed ayaa ahaa dalalka dadkooda laga mamnuucay in ay galaan Mareykanka hadaba waa kuwan qaar kamid ah dadyowga Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah waddanka Kenya oo la wadaagay dareenkooda warbaahinta xayiraadka qaadida uu Mareykanka ka dulqaaday qaxootiga ay iyagu ka mid ka yihiin. Aad baan uga maraxumaanay, dhibo badan baan u kala kulanay iyadoo aan safaarad kale nala siin karin oo UN aan u madax bannaanay inay safaarad kale nagu wareejiso iyadoo dhibkayaga og oo dhibka intaas oo dhan aan waxaan ku dhahay qaxootigu ahayn og. marka waxa weeye hadda waxa la dib u furay Trump dib u qaatay dadkii oo u fasaxay inuu wadankii maxaa ku raadayay dadkii danahooda hore loogu wado aad baan u soo dhaweynayaa aad baan ugu faraxsanahay anagu hadaanu nahay qaxootiga dhaadhaab ku nool rajo waxaan u qabnay inaan maalin maalmaha ka mid ah inaan Mareykanka ka tagno si aan opportunity waxbarasho iyo dhaqaale u helno rajo waxaan qabnay in muxuu ahaa one day derbiga UN aan iska arki doono dabadeedna aan Mareykanka ku dambeyn doono intaana dhiman goor waxaan ka mid ahay qaxootiga degan xiradaas waxaan in mudana waan degana waxaan ku haystay ilmo yar oo xanuunsan maadaama aan dhibaatooyinka Soomaaliya kala soo arreen xirada imid waa la qaabilay UN baa qaabishay UN haday qaabishay system bay imarisay markii dambe waxa ii keentay feedback Mareykanka waan ku farxay maadaama ilmo yar oo xanuunsan aan haystay si aan ugu helo ilmahayga dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho in muddo kadibna waxa la idin taraan Biden xayiray madaxweynaha waddanka taay taraamow waxaa jira madan baan ku cadimnay waanu Mareykanka u cadimnay maadaama aan daga qaatay waa ku faraxsanahay waanu ku farxi doonaa insha Allah hadii loo yiraahdo saddexdii sano ee ugu dambeysay ayaa dadka qaxootiga ahi ee galay Mareykanka waxaa la sheegay in 40% ay ka yimaadeen dalalkan xayiraadii saarnayd ee dhanka socdaalka ah laga qaaday kuwaasoo uu Mareykanka u arkay in ay halistoodu badan tahay si kastaba ha ahaatee tan iyo markii uu Mareykanka xayiraadda dhanka socdaalka ahi ku soo rogay dalalkani ayaa waxaa yaraaday dadkii qaxootiga ahaa ee dalkaasi geli jiray kuwaasoo ay ka qayb ahaayeen qaxootiga ku dhaqan xirada caalamka ugu weyn ee dhadhaab Mustafa Maxamed Xuseen Mustafa Murtiile TV-ga caalamiga ah ee Saab waqooyi Bari Kenya.